kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel aad joogtaanba kuna soo dhawaada barnaamijkii madasha qurbajooga oo caadiyan idin ka yimaada stuudioga telefishin qaranka soomaaliyana ku leeyahay magaalada london barnaamijkan madasha qurbajooga waxaanu ku soo qaadanaa doodo waraysiyo iyo hadba waxyaabaanu isleenahay waa ay mudan yihiin in lagu soo qaato toddobaadkanna waxaa noo farxada oo stuudioga ku sugan wakiilka cusub ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo dalxiiska loo soo magacaabay inuu wakiil uga noqdo dalkan ingiriiska ama britain waa jaama axmed olol oo ka mid a dhallinyarada ku howlan dhinaca dhallinyarada ciyaaraha iyo waxyaabaha la halmaala ee ay ka mid yihiin isku xidhka dhallinyarada waxaa noo farxada inuu waraysigan kaga qaadnay stuudioga isagoo ka jawaabay martiqaadkii aanu u fidanay jaamac marka ugu horeysa aada baan kuu soo dhaweynayaa barnaamijkan madasha qurbajooga kuna soo dhawow waxaanu kaaga mahadnaqaynaa in aad ka soo qayb gasho barnaamijkan madasha qurbajooga bismillaahi raxmaan raxiim cabdulaahi aada iyo aad baad u mahadsantay inaad maanta wareysanaysid isoo dhaweyseena in badan baan telefishinka kaa daawaday waana ku faraxsanahay inaad maanta adigu oo aan aan ku aqaana wariye qiimo badan inaad isoo dhaweysay waxaan kaloo doonayaa inaan ka faa'iidaysto inaan u mahad noqo cali siciid reege oo ii gartay inuu soo magacaabo iga dhigo wakiilkii dhallinyarada ciyaaraha iyo dalxiiska runtii anaguna aad baan kaaga mahadnaqaynaa sidaan horaba u sheegay imaanshaha aad timid stuudiogan oo aad ogahay inaad london ka degan tahay halka uu ku yaalo dhinaceeda kale oo aada u fog oo ah aynu kala jirno laba jiho aad u kala fog xilli weliba barafna dhacayo maalina iska barafaysanta qabow ay tahay jaamac dadku kale waxay isweydiin doonaan talo jaamac xilkaa loosoo magacaabay garanay laakiin isagu shaqsiyadiisa iyo waxyaabuu kasoo shaqeeyey iyo hawshan loo igmaday ama loo magacaabay bal hadaad ka warantaa adigu aad iska waranta bal cabdulahi waa su-aal wanaagsan inkastoo fiicanta inuu qof kale kaa waramo waa sidaa weeye laakiin haddee aan kuu sheego backgroundkayga anigu waxaan ahay qof wataa waxaan in badan kasoo shaqeeliyay 10 sannadood in ka badan usoo shaqeeliyay councilka ama af soomaali ku naana dowladda hoose local governmentka ee xaafada bromley ku taala london aan ku shaqo lahaa inaan dhallinyarada aan youth support workeraha dhallinyarada ayunba shaqadeedu u jeeday inaan taageero habkii kuwa ama xabsiga gala kuwa iskuulka ka hoos uga dhacay iyo kuwa kale hadday noqoto inay crimekii oo dambiyada gala inaan la shaqeeyo aniguna waxaan ahay qof sideedaba soo ciyaari jiray sportska nooc kasta ha noqoto aan ciyaara ha noqoto ama kubadda ha noqoto ama ha noqoto oradada ama ha noqoto basketballsha laakiin waxaan caan ku sii ahaa kubadda aan tiiman badan kubadda cagta aan tiiman badan usoo ciyaaro aan dee canada kasoo ciyaaray london gudaheeda kasoo ciyaaray dabeeto anigoo nin dhallinyaraa waxaan jacaylkii aan kubadda u qabay iyo waxay aniga ii sameystay iyo ciyaaro waxaan bilaabay inaan ilaa imika 7 sannadood ugu dambeeyay inaan anigu organise gareeyo competitiono qabanqaabiso competitiono dhallinyarada london ku noolo dhan laisugu wada yeedh laisugu keenayo deeto si ciyaar saaxiibtinimoa u dhex marto oo dee dhallinyaro aan horey isu dhex gelin sidii aan isu dhex geli lahaayeen isbaran lahaayeen dee london waa magaalo weyn oo london dee kuwa bari ama galbeed inta badan isma arkaan ama waqooyigeeda deeto opportunity bay siisay fursad bay siisay in ay isu wada yimaadaan ee wada ciyaaraan isbartaan waa tahay marka mar haddaad kasoo shaqeynaysay dhallinyarada oo aad ha ahayd arrin ku kooban markaa dee dalkan weliba caasimadan london oo saad sheegtana dee aanay sahlanayn magaalo aada u ballaadhan dadkuna aanay is-ogeynba in looda degan yahay magaalo keliya aad ka shaqeynaysay laakiin magacaabista xilka naftiisa wasaaradda mar hadday tahay wasaaradda dalxiiska ciyaaraha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo dalxiiska ay tahay maxaa mudnaan keenay in xilkan markaa halkan adigoo kale loo abuuro xilka halkan si wasaaradda loogu xidho now sababo badan marka hore horta xidhiidh waxaan waddankii la lahaa anoo nin dhallinyaraa dee waxaan waddankii somaliland xidhiidh la lahaa ilaa 2003
oo markii ugu horeysay ku noqday ahayd xiriir baan la lahaa kooxyo xagga ka jira ayaan taageer jirnay caawi jirnay anigiyo qudhamahaane anigiyo asxaab badan oo ila shaqeysa dabeeto laakiin gaar ahaan wasaaradda ciyaaraha waxaanu xiriir yeelanay adigu sanadkii ugu dambeeyey waxaan la xidhiidhnay xidhiir wanaagsan wasiirka Cali Siciid Reege agaasimaha Maxamed Nuux Jibriil aad iyo aad ba noo soo dhaweeyeen waxaa dhacday inamada la shaqeeyo inaanu siirwala berigi dheeto ciyaaradii gobolada inaan walaa Nooy Cabdicasiis la yidhaaho oo FA referee ah waddankan FA referee ka siirwale caalamka ha inaanu waddankii u dirno nidaahno ciyaaraha gobolada ka qayb gal baahida iyo soo indheendhe wixii loo baahayay waxaani uu soo noqday isagoo maadaamuu siirwale isagu yahay isagoo leh inuu siirwalayaasha da qalabkii xitaa dareeskii xidhnaa lahaayeen ma haystaan siirwalahan waxaa siirwale ka dhigaya waynu xidhaa dareeska qofka maaha wixii dadku ee ka dambeeya dareeska markuu xidhay labiskii markuu xidhay sida askariga oo kalede booliiska waxaad ka dambeynaysaan waa dharka xidhay dabeeto markuu soo arkay in isla markiiba aanu qabanqaabin inaanu u dirno dharkii siirwalayaasha haddana sanadkan laba bilood ka hor waxaan u dirnay dhar kaloo siirwalayaal badan oo kale waxaanu ayaan dhaweed ciyaaraha gobolada anagoo 15-kii January isla waa la qabalaya ka hor aan u dirnay kubadahan lagu ciyaaro ahe Premier League iyo Hives kuwan la yidhahay waa dharkan iftiinka badan si shaqaalayaasha ka shaqeeya garoonka ay uga muuqdaan kuwa kale hagaya markaa taageerayaasha iyo la xidhiidha dabeeto in badan anagoo wax qaba qabno iyo iminka waxa ku dhalatay wasiirkii agaasimaha in loo baahan yahay cid UK joogta oo iyaga matasha representative noqota ama wakiil noqota oo dee waxaa jira dad badan oo jecel waxna u qabta waddankii qof ay maxaruuna isugu yimaada maadaan si ay meel ugu wada duulaan taasaa keentay runta in su-aal kale laga inadaba socotaba si fiican aad u sharaxday runtii aad wanaagsan waana fahmi karaan ma sababta loo doortay UK ma wax weeyaan si qabanqaabada idinku hadlahdeen marka hore idinku aad ahdeen dad magaranaysa da ciyaarihii ku jira bulshadii oo dhalinyaradeedii kubad u ciyaaraysa ama ciyaarihii ku jirto waddankii ku xidhan saasaa loo doortay inay jaaliyadda ma degan oo keliya in dalkan waxaa hataa waa runta jaaliyadda dameerka isaga deganta ad yurub ama mareykan ha noqoto ama carabta ha noqoto laakiin waxaa u maleelayaa aan waxaanu tusnay firfircoonin dhaqdhaqaaq iyo dhalinyaro jecel inay waddankii u qabato dhalinyarada iyo ciyaaraha ay de wasaaraddii soo kiciso aqoon u leh sida ciyaaruhu qaabka u socdaan deeto anagu waxaa wada shaqeyntii naga dhexeysay wasaaradda unbuu wasiirkii gartay in annaga mid naga midi oo wakiilkii noqdo si wanaagsan iyadna sidoo kale waxaan jeclaan ku weydiiyo xidhiirka marka aad isku xidhaysaan gudaha oo ah Somaliland iyo dibadda oo aad ku koobantihiisa dee magacaabistaaduba ay tahay UK ama dalkan Britain sideed isugu xidhaysaa marka mar haddii ay barbar socdaan wakiilo kaloo iyagana laama geli kara dowladda qeybo kala duwan oo matalan waxaa jira xafiiska la yidhaahdo xafiiska qurbajoog oo kale sax xidhiir nooc muu noqonaya markaa isku xidhkaasi cabdulaahi runta anagu cid kastoo ama wakiilada waanu soo dhaweynayna oo la shaqeyno cid kastoo Somaliland ama hata way jiraan organisationo badan ama wakiilo badan oo Somaliland wax u qabta waxaanu anagu jeclaa lahayn in meel isugu wada keeno aanu cid kasta ha noqoto ama wakiil ha noqoto ama ha noqoto organization ama urur inaanu isku meel wax ka wada qabano aanu cid kasta la shaqeyno aanu isku xidhno dadka waddankii wasaaradaha jooga inkastoo anagu
نو قارتا وسارة عيارة يدان ليارة وانا نو قفنت حوغة تاسارنو عيد كستو جعل إني نقا عاوصو دون سو دويلنا انا نو حان نقو نو قفكي ان اسكو حديديديون ماشي حبون مراني مريلي واي ومركا تسالان هاد ديمان تا وچرو قف جالية دكاترسن ودون يينو عاويو عيارة صوص عدال لقبان ايو صح مركا هلكا كو هابانو سو مرا مركا ووكيل نمدين سو مرا ها وحا امكا ان جرايل لبا اورجانيزيشن اون لبا اورور انا ودا شقين بلاوني او ميد سبورتس ان ديفلوبمنت نتورك باليدا من حدق يوث انيشيتيف وعياره كو شقليين او وحا امكا هادو قفي جيرو دوناي انو عيارهان سو سوده انو كا قيب غلو اما قلب هنقته اما سي كاسا هنقته انو كا قيب غلو ان انغو نلا سو خديريا أنا هنا حنا قطبين وسيرك يا شغال يا شيس إنه عبد الله يا أقان طالع واحد دوني ونكلا قبته إنه صاص هذا سي أنا جو واحد وده تعلنا إنه وحول قبناه لكن وح قبدي إنه موقته ماشي لو بحنا إنه تكته هذا إنه مال السوق هذا نمانه إنه وده شقينه بقص إن ونيو واحد تعلنا رنت إنا أنا جو إن كلمة dadkeen af Soomaali ku hadla ka maqan oo team work leedaa wada shaqeyn beeda laakiin waa meel markeeda inaanu sameeyno way ayaanu runta anoo wada shaqeysaad sameeyaan way en wali marka en xafiis kan isaguna ah qurbajoogo kale sax marka xiliid baad yeelanaysan miya marka xiliid khasab baan qorsan wali samayelatay wali maanu yeelan laakiin insha Allah waan ku tala jirnaa in kastoo magaraasa magacaabistan cusub tahay hawlo kale aan ku yaraa mashquulsanayn laakiin waan qurbajooga xafiiskooda inaan wada xiriirno xiriir waxaanu markiiba la sameeynaa safiirka Soomaaliland xagana jooga way oo aadi aad noo soo dhaweeyay Cali Aadan Cawaale oo aadi aad noo soo dhaweeyo xitaa magaraasa سيفي عنو لتليي وكو فرحي دالي يارو دونيسا إن وقودن كودو حو قابطو وماقا عابستي دونو وفولنشري وماركا فولنشري ما أدنو شرحنا وميد تبرع وطبرع وانقارنك وحباء وحباء عن قارنك إيجيسيو قلين لعمو شهر ليقو مصيريو وحوي ميد اون عن عنوش عليستي إن القابطو إن وقودن كيجي وحو قابطو واديق دي اوك JF Kennedy madaxweynaha Mareykanka hadalku yiri ahayd Iswayd dalkaagu maaha wuxuu ku qabtay wana Iswaydisa wuxuu dalkaaga adu qabtay ha taa runtana laba inoo wada shaqeyno Ahmed Farooli Rashid Cabdiilaha iyaguna arintan iyo in wakiil loo baahayay qayb weyn ku lahayn inay dhalato taa imkana runta waxaan waan jecelnahay anagu cid kasto لكن qorshe maxaa ku yeelay adiga markaa maxaa qorshe ku yeelay niyo qorshe badan bay yeelay way short term iyo long term muddo dheer way waxa niyo aan imiku ku shaqeyna oo nagu jira inaan hoto markii hore organization-ada Somaliland oo dhan ururada aanu isugu keeno umbrella kale meel oo aanu committee sameeyno si magarsa gaalada xukuumaha maada four hands better than two afar gacmood labo way dhaama si aanu hata markii hore inta sameeyno waxa kale oo notus aan ku jirnaa in aan waliba anigu waxaan lahayn ninkii la magacaabay laakin team baan wataa koox baa isku oo ila shaqada ha koox baana anigu waxaan ku tala jirnaa in aanu bishii cid kasto Soomaalilandara aanu nahno direct debit wax lacaga shangini wax lacaga shangini hadii xitaa bixiyaan shangini bishii oo de gaar u ah oo ka madax banaan siyaasad xisbiyo oo uun ah dhalinyarada iyo ciyaaraha sidii loo
لا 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 إن مر مريلها مريلها وهي مركا حلا ده واحد قرشين سنة نادم مركا دتك ويديسان دلني يرضى دلني سيدنا وتاجرته إن العج شوكتها وتبرع هذا لا وضو عايز كجويان صح مركا عدمل كور رسان ها دلني يرضى قرا معها عبد الله ولا إن دلني يرضى يدتك ووين به واي ولدتك ووين إنه حوك صارنانو قيمها عياره دلني يرضى ولا يهين إنامو وش حسوسنا توصلنا waxaan kalo aanu doonayna walaalo dhalinyarada xagan ku nool iyo kuwa xaga ku nool inaan wada xiriirino oo xitaa heer hadan noqoto inuu ki kasta mid sponsor gareeyo aanu aan wakiisham marka damaanad qaato damaanad qaato inaan xiriirino waxa sidaad u ogtahay waxa jirade dhalinyaro badan xagan ku nool inaan markasta wadankii ku noqoto markii wadankii ku noqotana lama kulmaan dhalinyarada ee isku أني جيهين واحد بدن ويكل برا الله كوا حاجة صوحة كوسو كرنو لها دقن كوا حاجة إنه أقام بدنات عالم كي كسب بتن أي كوسو إن كوسو كرنو لها قرشها كلاي واحد عبد الله يقول شرط ولا لأن دني يا رب بدنو أما تعالها كبحين أما كولج كبحين أما ت سكولها كتيرن أو ملا بدن بروفيشنال بدن كلا برتاي أيه كتير تخصصا ها waxay wadanka way ku noqdaan sanad kasta oo way ka soo badalayaan sanad kasta waa kuwa xitaa waxaan ku tala jirnaa in inantii nurse barata in ay iskuulada wadankeena Soomaaliland in ay taqto weekna han noqoto tabaruc sameeyo tabaruc ama de voluntary shaqo ay sameeyso ay ama training han noqoto aanu saas ugu xidno way sax yiduna waxa jirta dad waxa jiray iguna dhalinyarada dalinyara islaata baad ila doonaa noqdaan ma qaar kala baa noqdaan oo ciyaaraha ku soo jiray muddo dheer waqtiyo fogna ku jiray qaar ku ba Soomaaliland jooga qurbahaana way ka tageen sax kuwayaga waxba wax taray labada hamiyayoo qolayngaas ee laga yaabay habkan aad u fikiraysan bayno fikirayeen laakiin aanay hadana la siinin fursad ay ka soo galaan midna wasaaradda dalinyarada ciyaaraha kale laga yaabayna wax weyn ka bedeli lahayn صح وقار كود بان كوري سنعي هلكن برامج كن صح سيكولات ايه كولو موقتا ان ادسكو حدو انتي يوكي اما يوروب تاكلاكا تكتاي اما قاردها كلاكا تكتاي اسو مال لان شوكتا ان ادسكو حدو ان يقلب يقرب جو غورا واحد نيو وسؤال ولكسن دالي يرادا عصلات اما كوان عصلان اما كوان عصلان وحي اوباهنا يني وايين بانو ماليليا عيد garab qabta ay wada shaqeeyaan oo niyo dhalinyarada cuslaatay waxa gaadha markay dhalinyarada cuslaato markay israahan wax qabta ama ku xisaabsan dhalinyarada ama ciyaaraha dadkeena inta badan dhaqan ahaan waxay u yaqaan ciyaaraha in carruurtu ciyaarto waa dadni weeno ciyaar jiro qiimaha og marka maalin kasta lagu yiraa niyo ma kubada ka shaqeelisa tee marka dambe niyo chab walaal yaabaya ayaha walaal yaabaya ku dhacaysa way taato runta kuwan xooga saarnaanu taageer gareyna waa dhalinyaradii ama barigii hore wadanka u ciyaartay ku cuslaaday inaan xoog saarno si uu noqdaan role models dhalinyarada soo koraysa waxa taa barbar socda kuwa iyagu aan wali cuslaan hadana laakiin ku dhex jira hadana wali ciyaari sax oo Soomaaliland gudahaana jooga sax kuwa iyaga maxay idinka qorsheeyeen kuwa waxa qorsheeyeen oo ah inaan iyaga xitaa la shaqeyno oo waliba aan kugu daray isku arkay in din loo riixay sax laga faa'iideysan way markii lacay wasaaradda la yeego wasaaradda lafteedu ay adeegsan kari weeyday ama ay meel qorsheysan oo kale ay u yeeli kari weeyday sida ay qaar kood noo sheegeen sax marka taas oo kale waa qorshahaana ay ku jiraan Soomaa qorshahaana ay ku jiraan oo waxa aanu xitaa sameeynay aanu ku xaflad baan xagga ku sameeynay aanu insha Allah ku tala jirno tano kale mid aan ku sameeyna wadankii xafladan xagga ku sameeyna waxaanu sugu yaadnay aanu casuuna ururo iyo wixii sports aan noqote ciyaaro ku shaqalaa ma ciyaari jiray ama danay jiray aanu meel sugu yaadnay xaflad way xafladii waxaanu ka wada hadlaynaa baahida wadankii iyo seen u wada shaqaleen kuwaasni oo runta san anigu imika ka arkay wasaaradda wasaaraddan waxay i tustay inay u furantahay maskax cusub fikrado cusub taato kuwa aad leedahay waxay dareemayaan in dhinac loo yara riixo loo yara ilaaway kuwa xitaa soo dhaweyna waa la shaqeynaa sidoo maskaxdi way arag hayd hada waa maskaxdu iyagu waa way arag waa loo baahay waa loo baahay oo de way arag ha ama experience aan idhaahay arag ha
مرنا لقى ما مارميو يجينا ونسول دوينا وحنا كتير تنا إن شاء الله إنه حرير لا يلا إن خصنا قار وضن كتوجا إنه حرير لا يلا ناي لكن إنه سقوط ضيارنا حتى إن وضع الشقين يسين وحوض قبلهن يجينا ده لا إج وحليهن experience بليهن ويا رجنو ويا بليهن skills نو بليهن حرفت بليهن حرفت بليهن سي لغة فائدة سلة أيان إن شاء الله كتلة جدا سؤال كلام كقول إن لا هل كان UK لفت إذا دل خلينا نشوف نو وسيد حيرك لحدينا إذا قلنا فهنتي نقولوا إنك بدع يا رام ما كوحة هلا وحين ما غلط شيء نقطي ده ورا إلا كان ذا كوحاتي كتران وحنقرنا يا نودرن ستارز ما كوحتي حدقة من شري وقوي and سيد باي يحي حيرك أصبر أنت إذا كه هذا البحرير جذي سمعنا لنا تذكر حي سويدين كران حريرك هالكن سدوي هاي كاس إنك استطعت كنا وات سينا وضان وال سدوي حريرك حقه إنه رنت محو ما أو حتى ده نوفن ساس أنا بعيار ترو كوي كنده تيجي تران كم ده وانقطع لكن واحد حقوق صارنا يمكن إنه كسي وناتشنه وني واحد ترى تطبضن أو سومالاند سو وضن كان كنا أو ده إن نوفن ساس نوفن ساس وحين مقع كوي على تي واحد هاد تيم كي وقف عنا كواحد وقف عناد أمريكا يوروب أمريكا استانقط لكن أنا أقولي بحسن هذا كواحد هسي تورنتو يكون دلتي تورنتو يكون دلتي هو كواحد تورنتو أنا نسولو تورنتو صح صح وهي. ها أو حقنا كل هاد بيس وصدا إن رنت رجيو عياري تري أو ده رج بدنا إن في عنو كتير إنه ده هير كامي قاري لنا ده رجو لما ف لما فايدة سن أو dadkii dhalinyaradi soo koreysay ee iyaguna ma gacan qaban looma sii gudbin markaa looma sii gudbin oo Northern Stars markay ragii da cuslaadeen ayay xaqi ku joogsatay waxaan runta fiicnaa lahayd in la sii wado de la sii aan baqado sida kooxaan wadanka de imika Manchester United markay gigs of Pakistan me farisarisa way socdaan marba ku cusub ba soo galiya taa runta waxaan ku tagay la jirnaanu bilownay inaanu ciyaartoogii ku ciyaaray mak ku ciyaari jiray inaanu soo ururino aanu kooxo badan imika 18 May waxa lagu qabtaa kubada cagta London waxa lagu qabtay laba meelood ba lagu kala qabtay labada meelood lagu kala qabtay waxa ka wada soo qayb galay tiim kooxo badan oo reer Somaliland ah iyagana waxaanu doonayna xaqi laba meelood lagu kala qabalaa inaanu sanadkan insha Allah meel isku wada keenno si ay dadkii oo nu saaxiibta inaanu xaqan dhalinyarada iyo reer Soomaalida iyo ciyaarahaanu dhisno wadankeena dhisno aan dad isku xidno dad anagu waxaanahay bridge-ki waxaan isku xidki isku xidki waa sax si aan isku weeyeen aan anigu kale aan dhalinyarada hawshana mi koso bomb hayaatay ku rajaynaa inaad aad ku guuleysataan ba aan سؤال بايدنا لسودين كرا سياسة مرتد عرب كل فتوة تري لعكس مرة يقولون أنا وخص ما تحب الناس سياسة ضيحة إيه هي سياسة ولا كلا ساري كرا ها ولا كلا ساري كرا عبد الله مسي سكوت شيران بما أنت مركز سوي أجنو سامين ما كل هذا سياسة عيارته مس عيارة سامين يما سامين كله نيو إن سيأطى عياره هي سياسة وين كلام تحب الناس هذا وين أو ده وادي أقيم كفيفة وين ده واحد ويا وكما لح بنان طايو سياسكم اللي حجرتو وانا ادونك عيارا عدو حكمتو اولمبكس كوكالي صح افا اذا وضنك انو كنو الله كالي تبت السياسة دو مركز طويني كما لح بناناتا عيارو هنا كما لح بناناتا سياسة دا لكن واحد جرد ودموين كما قرأت سايمكا وضن كان صدحات انو لانو ديفلبين كان جرسكا ودمد سو كوريا ودمد سو كوريا ان السياسة دا يسودح قليان عيارا لكن هونتا عيارو وحي ومهيمة ay muhiim u tahay in dhalinyarada ay isdhex galaan ay ka madax banaato siyaasadu oo dhalinyaradu meel kasta ha kala joogeen ay isu yimaadaan isbartaan hadhow tan iyaga dadka iska jeclaaliyo ama ha ka yimaado gobol xaggaas ama gobol xaggaas ka yimaado mar haddii ciyaaruhu isugu yimaadaan waxa way ciyaaruhu afka adduunka lagu wada hadli karo oo cid kasto kala aqoon duwan ama kala af duwan isku fahmayaan ciyaaraha Soomaaliland waa lagu qabtay gobolada oo runtii isku keenay dhalinyaro badan oo Soomaaliland ah ee minbar ila galbeed shaqo kasto deeqtaba sax ciyaarihii magaalada Buraa lagu qabtay ciyaaro
inagu Yurub joognaan u daawan kareynay bay haayeen sax si kastaan ku daawanaba taya kasta hayla hayesho soo tamintay ku caasimada Muqdisho dib loo dhigay bak dib u dhigistaas idinka qorshayaashii neemiyay saameyn ku yeelatay Cabdullaahi oo dib u in dib loo dhigay ciyaarahi ha hada ciyaarahi barco lagu qabtay sanadkii 2012ka 2002gi aad iyo aad baan ugu farxanay xitaa de waan daawelin oo dadkii waxa dadkii qurbaha ku joogay siyaasadii wax kale lagama helin wax laga helin ciyaaro iyo runta de dad badan bay dheeri galis oo aan dhalinyaradana wajigooda ka dareemaysay in dhalinyaran hore soo u kulmin in ay meel fiican soo keentay ay ka faa'iideen taa anagu waan ku faraxsanahay aqurbo joog hadaan u afkooda ku hadlayo ama anuu aan wakiilki ahay waan ku faraxsanahay waan ku taageernaa wasiirkii iyo wasaaraddu si inay dib u dhigeen oo de bisha juun ama bisha li hadan idaa waa xilliga qurbo joog oo dhani xilliyada fasaxa ee tagaan taa waxa ka faa'iideysan leeyahay imika anagoo qurbo joog ka qayb galeena ha noqoto qab ka qayb galid ah xagga maamulka inaannu wax la qabano iyo waxa kale oo ay ka faa'iideeyaan aan qurbojoog badan oo xiiseeya kubada ama qurbojoog badan oo markii wadankii yimaadaan wax aanay qaban haysan ayaa ka faa'iideysan iyo la kulmaya ama la shaqeyn kara oo la kulmaya de gobolo aanay laga yaabay aanay nasiib daro aanay waligaa tagin inay kula kulmaan dhalinyaro ka socda dabeeto runtu aad iyo aad baan u soo dhaweyn ogowna dhaqaale badan bay soo geliyeysa wasaaradda oo de intaas oo kuman oo qof oo markii hore daawali oo qurbo joogi ku soo darsamay de runta dhaqaale badan runtu way ka faa'iideeyaan een waliba taatan yarad sidoo dul taagno marka dib u dhac laftiis sameeyay ahayn in siyaasadda mid go'aamisay dib ciyaar dib loo dhigo niyo runta anuu Cabdullaahi oo uma arko anuu waxaan haddii wasaaraddu ay tahay wasaarad siyaasad ku shaqeynaysa lafteeda dawliga waan garta kala saarista siyaasadda iyo ciyaaraha yani say isku dheeli tirnaanayaan kastoo su'aasha laga yaabo inaad qofkii ku haboonaa inaad ka jawaabto oo anigu meeshadu wax weeye meesha laysa magacaabo waa wax weeye non political siyaasad kuma jirto way taa qof inaad siyaasad xitaa ka hadlo maaha laakiin anigu waxa ay la tahay in de wada tashi badan suu wasiirkii iyo shaqaalayaashiisu aan ka garaliyo ama ay tuseen in wada tashi laga galay oo ay u eekaatay markuu ugu haboon u wanaagsan xitaa dadka qurbaha inay xilliga tahay anaguna runta aad iyo aad baan u soo dhaweynaanay oo waxay tuseen shaqaalayaashii ama wasiirka noqda ama wasaaradda ka shaqeeya in ay marka aad ku soo kordhisid ama talo ama the idea qaata waniyo dadka qaar baan magaraysa u furfurneen in wax talo lagu soo kordhiyo ha idinku waxaad dareentay wasaaradda si ay idin furfuran tahay talooyin ku soo kordhin kartaa ha wasaaraddu waxay diyaar u tahay cid kasta oo wax qabad doonaysa wadankii dhalinyarada wasaaraddu u qabato gacmo furan bay ku soo dhaweeyeen mar hadii lagu soo magacaabay wakiilka Soomaaliland ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo dalxiiska qaybta dalxiiska ciyaaraha baan ku hadalay marka qaybta dalxiiska maxaad ugu tala gashay iyada oo taa markaad ka jawaabtay ha Cabdullaahi wani ku yara taabtay waxaan ugu dalxiiska runtu waa mid aan xoog saarno oo wadankeenii de waxa jira meelo badan oo ay wadankeenii dad badan ba sanad kasta taga oo sanad kasta sanadkii hore ka sii badalaya oo aniga iyo koox fadhiya saddex goor baan tagay nasiib badan tahay ama nasiib badan ha alxamdulillah taato in dhalinyarada waxan taato markay tagaan dhalinyarada ama dadka waaweyn baa noqotee waxay qure markay soo noqdaan ee ka cabtaan waxa weeye magaalada ay tageen may dhaafin oo kama faa'iideysan magaraasa magaalooyinka kale ama ha noqoto barnaamijka seeladeed wata ugu weyn Soomaaliland oo sida xidha qura xitaa wax loo kala iibsaliyo ayaa runta waa aragmo ajeeb ah taas oo qura ayaa unika dadka inaan xoog saarno si inaan imika hargeysa insha Allah aan xafiis ka furano xafiiska soo qurbo joogo dhan la xiriirayaan oo cid kasta
aan sida wadamada ka markan daaimka hadda imka xagan ka tagtay abdullahi walaala tagtay spain taa hudaarka ku dagtay ba ku diyaariyay cid ku wareejisa marka in hadhow heshaan cid ka haysamaya ka haysa dhalinyaradii oo dhalinyaradii oo dhalinyaradii maaneed dadka reer Soomaaliland oo dhan gobolada soo kala barra oo kala taariikhdu kala sheega waxayna runta aan weynan ka faa'iideysanaa waxa jooga dad badan oo odayaal badan oo taariikh badan haya taa inay dhalinyaradu ka faa'iido ayaa runta marka hadalada qaybta hadal xiskana qorsheedii ku jirtaa qorsheedii ku jirtaa taas oo noo diyaar way Jamaal Jamaac Ahmed oo aad baan kugu mahadnaqayaa barnaamijkan madasha qurbajooga ka soo qaabto waxaan idin rajaynayaa adiga iyo dhalinyarada badan ee Soomaaliland ee qurbaha ku noolba in aad ku guuleysataan oo inaad dadka dibadda jooga runtii ay aad u jeclaan dalkooda wax ka bedelaan waxaan idin rajaynayaa inaan ku kulanno Soomaaliland idinkoo aan dhahdo waa in briga bilaabatay waa inagii waraysay ka hadalay jaamacaw diyaalay dha aad baad u mahadsantay jaamac cabdilaahi aad iyo aad baad u mahadsantay waa tahay intaasi waxaa ku eeg waraysigii aanu yeelanay Jaamac Ahmed Ulul oo sida aad daawanayseenba ah wakiilka Soomaaliland wasaaraddeeda dhalinyarada ciyaaraha iyo dalxiiska ee dhowaan loo soo magacaabay si isugu xiro dalka iyo dibadda siiba dalka Britain oo ah halka ay ugu badan yihiin qurbajooga Soomaaliland ee ku dhaqan wadamada reer galbeedka barnaamijka madasha qurbajooga intaas ku eegay inta dibu kulmi doono waa aniga waa Cabdullaahi Maxamed Cali iyo dhammaan baaxadda telefishin qaranka Soomaaliland ee studiogiisa magaalada London iyo farsamadii Jamaal Xasan waxaan la intaa dibu kulmi doono barnaamijtan oo madasha qurbajooga sidaas iyo nabadda iyo naxariista ee dhammaantiinba korkiina haato iyadoo dib ugu noqono baahinta telefishinka ee studioga dhexe ee magaalada xagiisa nabadgelyo.